Bienvenue mes chers compatriotes. Partagez au maximum, s'il vous plaît. Cher Gréval. Boris Saada, salam alaikum. Grave, Ogas Mustafa, en guta gaya. Inshallah. Wa gul ba so so ta, inshallah. Wa gul. Sergreia. Akam. Nazir Nura. Thank you. Nazir Nura. Akam Garija. Galatoma. Thank you, brother. Thank you. Nazir Nura, thank you. Gariga. Tokoma.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولاليال مانتا تاريخ دو واسقال بشا جون لبكن يلباتن باقا وحا نغسو هادلايا ولالكين برزدان سلطان عبدالله دبركالي باقا نحنسو جيدين ايا ومدري الجبوتي سفيعاني دغيست وحنا الله هذلايا لبا أريمود بانك هذلايا ونسقوط هايايا حجل الداس فيديوغا ايوالالكين فواد يعني سقوط هايايا يرسوغا وغير كيسين ورال لترن فواد يوسف علي قبض بلوي مدي تي في الراديو بجوتي بلوي مدي سؤال الصوت دياري سؤال الصوت دياري يا لوكيني وجهي سوى ذلك كيسين هذا الذي يقول لك ان يكون هناك قرن او عد بهايين
oo sida la doonayo ujeeddo laga wato. Ujeeddadu maxay tahay? Guul baan gaadhnay, ummadda Jabuuti guul bay gaadhay, waana markii u horreysay Ilaahay baa nagu dhaariye, waa markii u horreysay ay ummadda Jabuuti taliskaas Ismaaciil Cumar Geelle uu Xasan Guule ka dhaxlay oo lagu qasbay inuu nin maxbuusa gabood loogu tago lagu wareysto. Waa wax taariikhda galaysa, waa wax taariikhda galaysa. Aan weligeen ummadda Jabuuti ayna arag. Taana maxaa keenay? Waa isku duubnida, walaalnimada iyo diidista cad ee cadaalad darrada ka jirta Jabuuti oo ummaddu isku taagtay in ay taliska tiraa baxa socda hana joogine nadaafa. Waa clear and net. Lieutenant Fouad waa sabab uu Ilaahay keenay. Laakiin Lieutenant Fouad waxaan haysanaa kumayaal Lieutenant Fouad oo aan weligood loo hadlin, oon weligood gabad loogu tegin, oo sidaa ku dhintay oo sidaa ku googo'ay. Laakiin Ilaahay, Ilaahay markuu ku rogaayo, Ilaahay markuu ku qalibaayo, sabab buu meel kaaga keenaa. Sababtiin Ilaahay wuxuu ka dhigay Lieutenant Fouad Yuusuf Cali waxay ku talagaleen iyo waxay u barteen oy weligoodba madaragtay ay fadhiga ku cunaayeen dhiigga ummaddayada iyo raggayaga gabood marka la geeyo inuu nin walba saa ku dhinto. Lieutenant Fouadna ilaahay xagga ilaahay bayna gelin. Laakiin Lieutenant Fouad yaa wanagii nii sheegay bisha 10-keedii le 10 avril yuu Jabuuti soo galay oo diyaaradda habeen midow lagu soo qaaday 5:00 galabnimo. Dhegeysta, le 10 avril Fouad waxaad afkiisa ka malqayseen SDS-tu waxay keentay halkan, si fiican dhegeysta, SDS-tu waxay keentay halkan gabood le 20 avril 21-keeda bisha avril yaa lay keenay. Macnaato nabad sugudda Jabuuti waxay haysatay Fouad 11-berri. Mar si fiican dhegeysta, nabad sugudda waxay haysatay 11-berri yaa wixii la doona laga yeelay, wixii la doona lagu sameeyey. Waa aniga nin sheegay in yiri Fouad markuu ka soo baxay Addis Ababa ee diyaaradda lagu soo qaaday jirdilkii iyo sida foosha xun ee loo galay diyaaradda dhexdeedii iyo daadegeedii iyo markii la qabanayay waa la wada garanayaa magacda raggii iyo wuxuu dhan waad garanaysa. Halkaana mid baasay jirto warka aan hayo oo la ii soo sheegay maalintaas waxay ahayd inuu Fouad aray kardiyak uu ku dhacay oo dirqi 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 lagu soofeeyey. Wadnaha oo dhan baa gariray, sidii loo galayay, loo xumeenayay, loogu hanjabayay, loo garaacayay, wadnahu khatar buu galay, xagga Ilaahay buu ka badbaaday. Kadibna waa la haystay 11-berri baa la haystay oo kolba meel lagu tuuray, mar maad aragtay SDS-ta, marna maad aragtay Zakariya, ha marna Zakariya, marna maad aragtay jandarmeriga. Zakariya, labada Zakariya, Zakariya jeneraalka xafiiskiisa iyo meel ay ku leeyihiin iyo maarata Zakariya jandarmeriga SRD. Marka horta ninku intaasoo dhib buu soo maray 11-kii Abriil 11-berri kadibna waxaa la keenay gabood wayna caddeed qorshahooga iyo wuxuu ugu dhanba in Fouad si yaroo maarata reer magaalnima lagu khaariji sun la siiya, cudur lagu beeriya, isagu waa kan ku hadlaya maaragtay allergy baan leehay. Allergiga waa tuumoodinayo bilo, allergiga waa tuumoodinayo, ma oga maaragtay qolkuu ku jiray iyo meeshuu fadhiyey habeenkii maaragtay inuu lagu buufinayo wax ma oga, in cuntada wax loogu diray ma oga. Laakiin isagu maskaxaan waa wiilka daalsan, maskaxaan waa midoo mid buu maaragtay madaxa ku haystaa inuu allergy ka qaaday meesha gudaafada maya. Marka mid buu ku badbaaday Lieutenant Fouad. In raggan waxay u barteen inay nin wal ay gabood geliyaan meelkaa ku dira. Ilaahay baa nagu dhaariyee, Ilaahay baa nagu dhaariyee, Ilaahay baa nagu dhaariyee. Dhegeysta reer Jabuutiyo, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Guule, dowladdaa dhisan
إلهي بأن نقول داري هذا ولي قبض ما يتغين ولي اندينا وكو عرفتين اسماعيل عمر قيلة السوقو نبت سوق دايستا إيا السوقو مدرتي شيف دا كابينية إيا السوقو مدحوينة ولي بوقشان مو قطاقي قبض قبض بو قرب قلا هراموس يا قبض واسكو اللين واسكو داريت معناته هل كأو الساحدو هل كنو ليهي قرقيسة إيا رقا مدرتي مساكين تا مدرتي قبض كله لقود دلايو وحبسك أو فرانسيسكو السمايي كتون يدي إلا يبا نقول داري بلاك وير دولد دان أتشيغي سين محاي دولد كتاي كتون ما يدي حبس الله السمايي أو صدح بقول وقف لوغو تلقلي أو كن إيا ديدي سعودة كن إيا ديدي سعودة أو هالك أسدادكو أي كل ملايان حبشي صومالي جبوسيان عرب وحوال با بالأك إلهي ما نقول داري بالأك إلهي ما نقول داري بالأك رج هرموس ويا كدستي إيه في لياشة كدستي إيه هرموس جوجا أكلك بقول له بقول له متر أجر ما أرتاح بس جاس أي رجع سو كل ما نيان أيوك أنا الكاس ما أرتاح أي فتطلع عليك وتهاجي يعني ما أرتاح لقى عليك وتهاجي أو ما أرتاح برتيف فيان أو عيارة يعني أي بولينج كل عيارة يعني ورياضهن ورياضهن ورنولش ومد الرجو بتاكل نوشي محيطه نولش ومد الرجو بتاكل نوشي محيطه وامد قول بات قادن مات ولا بريمير زيتاب وطلابة دي اورسي اد قادن اينكو قولي سني انان مركو هوري ان فواد دعانتو كودي جنو ان فواد مشكا سو سارنو عرورتي سيه سغا ان ميلكو بسنو ان ميلكو بسنو ان هين دلك جوتي فواد مركو صبحو عرورتي سيه سغو وبحايا ويسعنايا وحي تغايا اتوبيا كنو غنين سف يعني دغيست سف يعني دغيست اتوبيا كنو غنين اسغو حرا اسغو حرا يوتوبيا كنو غنين حقونا تغايا غورغا اوغاس كو تغايا أكاس غورغا اوغاس كو تغايا او اسكنا سنايا او بل هو ذا قادنايا سيو مرتي ويلو وحاول دب وسو غارين ولتنا فوات وحان كالين لتنا فوات جبوتي مجوغي جبوتي اسبدل با كسعودا اسبدل با وضنا اسبدل ان مرتي ان لنفسنين باجرة ان لغا هرين او اه كونكا كلا اي فوات وان مرتي حقو يلو سو عليا سيدان لوغ سو علنا يا وحال لوغ سو علنا يا تاليسكو ماشي كبها تاليسك او ميشا كبها او اي دولد دي دو تما دو دولد دي نانو سوار دي سي اي رقا والا دي اي بنان كا جوغي انت قده جوغ تبا ان قعان تكو قبان دلك او ان بدبادينو انو هالكا ديد دمك داتو والا مهوران لكن شاكلو هدو اسماعيل عمر قيل او مودا يو ان او فواد او كو جوغ سنا يو والكا اسمارتي اي شكلو يو يو تنسيون اي كدغيسو هادابا ما رتي وحبا كمو فاهمين الناريان كومبري سير لو اتكيسان كرا سير لو اللو بكرا تاريخ داي قشي مانتا ومد رجوتي او سوك علي دخل علي سبيح تجور يو ابخ او يدن ما رتي شو عيسو قبنيسا جبوتي دحليدي بالبلاء الحبا وحيون او طلابة دي اوارسي او امد رجوتي اي كو قولت ستي ها وعجيب وانا قوة دينا صورتا قل ماها انان كوة كلاي قبض كو جينا انان اللونو صورتا قل ماها سبا بوسيبل رقا قبارت مارت كل ما نايا اي هالكا سمارت درحقو ايو مدرتي ايو قاجدو اي كو دليسو قولي الله سمي كون ايه سغال بقول ايه كتوكي فرانسيسكي كون ايه سغال بقول ايه كتوندي لسميي ان مانت فواد با مارت تي في لوغو تاقي مارت قبود او امد الله توسا لغالي ساو هذا ساو هذا ساو هذا والغو سو سيدينا يا دبات مجرتو والغو دوينا يا
ok لكن شكل ذلك ما فؤاد كور يهوز بوصوبه وحن كوبت بادي وانا قاني الشيخي فؤاد وحن كوبت بادي تيلاي كو تيلاي كسو كونا وحن كوبت بادي نكا اوجود بيي فيديو او كدوبي موبايلك او كوهد لفؤاد تابا ما انت نفتي سبت بادي تابا كنتي اني امدو اسكو دوبناتو ان اي فؤاد نمالرتي ما انت لوغو سوغ لمالرتي gabad oo halka ma artay tv gi radio gi jibuuti oo wareysi ummada la tusay leey faad uu fiican yahay ah allergy gi arba haya wax dhibaato ma jiro laba dhaqtar baa u imiday mid soomaaliya iyo mid cafara labadii waxay yiraahdeen bilow ma ka qaadayna bilow ma markan ka qaadno waa khair wa mid faad kuma yaal ba jira faad wa one item wa shay kaliyatay dibta ummada reer Jibuuti haysata oo kuma yaala waana xaq waana waajib in fuad halka aan ka soo saarno oo aan bannaanka soo dhigno oo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo hooyadii iyo walaaladii aan badbaadino ilaahay ka sokow kadibna la qaado oo laga saaro Jibuuti anugu waxaan kula talinayaa diridhabe aad sabab abba laga qaad halkaas oo la geeyo maragtay Hargeysa ha Hargeysa la geeyo why not Hargeysa la geeyo abba aad sabab diridhabe laakiin anugu waxaan kula talinayaa diridhabe ugaaska garabkiisa ugaas Mustafa abba maragtay aad sabab bis awa wa markaan doonayno inaan fuad aan isaga maratay arintiisa aan meel iska dhigno laakiin arinta labaad waa maxay oo aan halkan maratay ka shaacinaya waa ugaas Mustafa ugaas Mustafa horto mid ogow aabo mid ogow fuad iyo bulduqo isma garab dhigi karaan bulduqo iyo fuad isma garab dhigi karaan arxiba iyo fuad isma garab dhigi karaan gadisha la diyey professor maxamuud maxamed jabha yaasin yaabe iyo intii gabood lagu gumaaday iyo intii hoos loo dilayba ya waxa la isku keeni kara maaha ugaas mustafa abo waxaan ku leeyahay arrinta maanta anagoo kaa ducaysanayna waxaa kula hadlaya madaxweynaha Jibuuti baa kula hadlaya Suldaan Cabdalla Dabarkaale Axmed yaa kula hadlaya wuxuuna kaa rabaa inaad u ducaysid si uu ummadda reer Jibuuti iskugu keeno abo Mustafa odayaal kale caaqilo kale ogaasyaal kale suldaano kale way duceeyeen adaa ii hadhay inaad ii ducaysid laakiin mid baan kaa codsanaya anoo ku hadlaya magacaygii madaxweynenimo ee Jibuuti isbedel baa Jibuuti ka socda xaq baa ka dilaacay xaqaas laguma aamusin karaayo lamana damin karo fuad arrintiisa arinta fuad aabanimo iyo salaam iyo kalgacayl waad gali kartaa laakiin kama dhigno taas ugaas Mustafa Ismaaciil Cumar Geelow u duceynaya inuu taliska dana sii hayo taas ummadda reer Jibuuti way kaa diiday mana ogolo halisna waxay keenaysaa taas ugaas Mustafa haddaa taas aad ku dhaqaaqdo waxaa ka dhalan kara inuu ciisalkaas khatartiisa ku galo aabbayagaa tahay waan kaa ducaysanaynaa taliskaas dhiigga bulduqo galay dhiigga arxibo galay dhiigga maaragtay gabood galay
intaasoo mujaahid gumaaday 3-4 sinood jooga oo gaal madow noo keenay oo gaal madow lacagtaydii dhiiggeygii madartay maanta uu saa ugu ciyaarayo isagoo shalay madartay khamriga ku iibinaya Paris wasakhaad inta ka weyn ogaasoo ma geli kartid xaaraan bay ka tahay ma geli kartid ma geli kartid ma geli kartid ma geli kartid ogaas inuu madartay uu Ismaaciil Cumar geele uu maanta u duceeyo inuu sii joogo waxa taas waa muqadas mid baad kula talin kartaa Ismaaciil Cumar geele oo u sheegi kartaa war miyow dhiig hadaadine ummadda muslimka ummadda madarta masaakiinta dhiigooga ha sii daadin miyow ibaabkaa ka bax miyow ibaabkaa ka bax sababtoo ah welibana waxaan kuu sheegayaa ogaas Mustafa arrintu maanta meel laga soo noqdo ma jirto runisa been arrinta maanta meel laga soo noqdo ma jirto waxa weeyaan raggaa taliska jooga dhibta ay sameeyeen dhibta ay galeen iyo waxay isku moodeen inay ilaahaygii labaad oo soo daadegay inay qalbiga gashadeen ya waa wax madaragta laga yaxyaxo ummadda Jibuuti waxay doonaysaa cadaalad ummadda Jibuuti waxay doonaysaa cadaalad ummadda Jibuuti waxay doonaysaa cadaalad ummadda Jibuuti waxay doonaysaa nabadgelyo ummadda Jibuuti waxay doonaysaa nabadgelyo ummadda Jibuuti waxay doonaysaa nabadgelyo ummadda Jibuuti waxay doonaysaa walaalnimo iyo dowlad cusub oo ummadda isku keenta uma baahno qabiil iyo qabiil iyo qabiil fuad waa qaran buha ee qabiil maaha fuad waa qaran ee qabiil maaha ummadda rajuutin waxay doonaysaa waxay xaq u lahayd qarannimo oo ah taliskaas oo meesha ka baxa taliskaas oo meesha ka baxa waa mid ogaas Mustafa ogaas Mustafa maanta mise shalay shalay markuu ninkaas curyaamiinta sita uu ka soo qaaday uu madaxa ka toobtay ogaas kama hadal gendina kama hadal noorka Jibuuti tajoore ubuq gallaafi gumaadka ka dhacay gumaadka ka dhacay iyo foolxumada ka dhacday ogaasina kama hadal suldaanna kama hadal bal arka idhegeyso Mustafa ogaas arxiba gumaadka ka dhacay duhur cad oo Francisco kormaarta ka duubaya cajilada ogaas kama hadal gandana kama hadal suldaanna kama hadal shalay oo bulduqa oo la gumaaday oo duwada la soo qaatay ogaas kama hadal gandana kama hadal suldaanna kama hadal iska badaa dowladaha kale ummadda Jibuuti marka waxay leedahay waa xaaraan enough is enough ça suffit ça suffit waan ka daalnay dhimashada wax kaloo naga horeeya aan madaragti aan diyaar u nahay wax kale ma jiro nafteeda inaan u hurno calankayaga iyo ummaddayada wax kale ma jiro taliskaas wuu na dhaafay ogaaso adiguna aabbaha waxaa tahay aabbaha ummadda soomaaliyeed ee ciisaa tahay aabbaha ummadda soomaaliyeed ee ciisaa tahay waxaa tahay aabbaha nabadgelyada walaalnimada ka shaqeynaya geeska Afrika hadday noqoto Ethiopia hadday noqoto Jibuuti hadday noqoto Eritrea hadday noqoto Soomaaliya waka laakiin taliskan meel uu kaa soo gali karo meel aad ka fariisan kartid farahaaga uu ka baxay sababtoo ma aragtay kumaba aaminsanaba Ismaaciil Cumar geele maba aaminsanaba ma aragtay ogaasku wuxuu ka dhigay wuxuu haystaa isagu
gandaha iyo ogaaska inuu ku shaqaysan karo uu wuxuu doona ka yeelayo uu lacagta ku iibsan karo. Marka ogaasow aabo marna abtigayo ummadda ciise weyn aan badbaadino, aan badbaadino. Maxaan ku badbaadin karnaa? Waxaan ku badbaadin karnaa inaad arrintaas aad inuu cumar la talisid ood ka tiraadi war waxaagii waad qaadatay intaabay kugu eegtay, intaabay kugu eegtay, waxaagii waad qaadatay, gacmaha dhiig baad ku leedahay, sumcadayadii iyo ummaddii ciise madaragtay meel xun baad kaga dhacday, baal madow baad na gelisay, annakiiba dibaad nagu soo noqotay. Marka maanta qof ku badbaadin kara aba ciise ku badbaadin kara meesha ma taallo. Runtaan ka hadlaya anugu, runtaa laygu garanaya, runtaa laygu yaqaanaa. Maanta Ismaaciil Cumar Geele qof badbaadin kara ilaahay maayaane ma jiro. Negative walaa Maraykan walaa Faransiis walaa Xabashi walaa Carfiid walaa mercenaryada ku soo qaatay waan la soconnaa. Rag dhowr ilaa iyo kutuliyan nin oo mercenaryra oo madow in laga soo qaaday maaragtay West Africa, Ivory Coast, Cameroon, in laga soo qaaday oo Jibuuti la keenay oo guard presidentialka ay degan yihiin waan la soconnaa. Waan ogna waxay sameynayaan in habeenadii loo diraayo maaragtay guryaha oo ay gashanayaan kaagulada oo ay maaragtay wax soo dilayaan soo xoogayaan oo marka ay jirdilayaan oo ay badna khaarijinayaan oo ay rag reer Jibuuti ah ay la socdaan in hadda kani maaragtay Cameroon iyo Senegal ka yimid Ivory Coast ka yimid ma garanayo guryaha, laakiin rag reer Jibuuti ah oo inuu Cumar Geele ku kalsoon yahay yaa daba socoto oo wada oo tusaysa. Marka sidaa daraaddeed xaaladdu maanta meel adag bay ku jirtaa, meel adag bayna maraysaa. Marka ogaas Mustafa aab waxaan ku leh noo ducee, noo ducee una ducee madaragtay Latino Fuad ee maanta loogu tagay gabood. Arag ilaahay baan kugu dhaariye, ilaahay baan kugu dhaariye bal arag. Hadduu ninkan uu daacad yahay, hadduu ninkan ilaahay ka cabsoonayo, hadduu ninkan uu dulmigan wiilkaas baad sheegaysahay boqolaal baan haynaa oo dulmiga maaragtay saa loogu tunto oon maaragtay aan weligood laga hadlin. Hadday noqoto Fuad iyo boqolaal Fuad, laakiin in yar baan kuu sheegayaa ogaas Mustafa, hadduu in yaroo ixtiraama kuu leeyahay, in yaroo ixtiraam hadduu kuu leeyahay, arrinta bulluqo ukaa ducaysanlah ukaalaanlah lacag uu tuuginu soo diro rag quluna oo tuugiina oo aan garanayno gacmaha ku hayno ya inuu odayaal qaarkood uu qasab kusoo fariisiyo uuna barkalna uuna sumeeyo waxaasoo dhan waan la soconaa, waxaasoo dhan waan la soconaa. Waan ognahay waqtigeeday soo baxay, laakiin intaa markaan soo dhaafo waa hadduu ixtiraam kuu leeyahay ogaas Mustafa uu ninkan aaminsan yahay maaragtay dhaqanka ciise Fuad markii uu ogaaday inuu Itoobiya joogo laba nin buu kuusoo diri lahaa, laba nin, nin inadeerkiya oo dee Maxamed Jaamac baa kasoo qaad na Maxamed Jaamac inta jeeruu kuu imanayo waad garanaysaa, inta jeeruu kuu ruwaydanay uu soo dirayo waad garanaysaa. Maxamed Jaamac inuu soo diro iyo maaragtay kani kale tuuga saaqadka abtigaya Ilyas Dawaare inuu soo diro oo rabal ogaasow bal wiilkaariga la hadal, bal wiilkaar u yeedho aabanimo u yeedh, bal wiilkaar wixii dhacayba maradu halkaa gaadhay, xaaladdu ma fiicnee, aan dhegeyste, aan kala dhex galee, bal ogaasow maaragtay si yaro hoosaanayd ii soo qow. Waa intuuna Fuad uu faraha afka isgelin, intayna Itoobiya soo dhex gelin. Waa marka la doonayo in arrinta maaragtay lagu hagaajiyo xeer ciisiya, xeer Soomaaliyeed, laakiin ninkan maba garanayaba
marka maanta markay xeerya fandhaal kala daateen ee fuad wixii la doono laga sameeyey oo dad marka rasaas lagu furay oo ummadii oo dhan soo kacday, Jibuuti oo dhan ay soo kacday, ay Jibuuti ogaatay inay madaxda taliskan baxoogeedu ay gacmijirkaas ay ku tuuri karto, inuu markaa ira ogaas Mustafa oo kaalay badbaadi maya, ma dhici karayso. Marka wuu ku bahdilay, wuuna ceebayay xeerkii Ciise, de mar un maah, labana maah, saddex maah, waxaan caadu ka dhigtay. Laakiin halkaas soo gaadhayso muu moodeen in ilaahay maaragtay gabood inaa wiilkaas maaragtay video mobile loo geynayo weligii ma soo gashan, ina dadkiina saabu ku dilaya moogta, ina saabu nin walba ku dilaya ku sumeynayay. Marka halkii muu iska bartay, laakiin dema waa ka hadlay. Ilaahay baa maaragtay gacan kala keenay, ilaahay baa gacan kala keenay oo fuad nooga dhigay sawir adduunkao dhan noo soo jeesto. Habars waxa weyaan adduunku wuuna garanayay, bal ilaahay baa nagu dhaariyay bal arag ogaasow adduunkao dhan wuu arkay waxa ka dhacaya. Ciidamada Maraykanka, Faransiiska, gaalada meesha nala joogta dhammaantood way xabashadu wayna og yihiin inaan nahay ummad maarata la dulmaayo, ummad la googoynayo, ummad la baabi'iyey, ummad dhiiggoogi la cabbaya habaan iyo maalinba waa la og yahay. Laakiin qof ka hadla ma jiro. Soomaalida kama hadlin, Soomaalida nimanka durbaanka tumaysa, Ismaaciil Cumar geele ku haysa wayna garanayaan dulmiga aan ku jirno iyo tacabkaan ku jirno iyo dhiiggeegu inuu habeen iyo maalinba socdo waa la garanayaa. Jibuutina ma laba muslim baa jira, muslim Soomaaliya iyo muslim Cafara. Ya xaggee wax ka jiraan? Muslim Soomaaliya iyo muslim Cafara. Marka ka Soomaaliga waa loo kacayaa oo loo qaylayaa, ka Cafariga muslimkana badaa lagu tuura. Waxaas waa gudaafnimo. Aba ogaasow waa gudaafnimo. Cafar boqolkiiba boqol waa muslim, waa dad walaaladeena, waa dad walaaladaaya. Dhibta aad ku jirtid ogaas Mustafow ee sita kugu haysata intaasoo sinadood, intaasoo dhiigga ilaahay u naxariistay, ilaahay ogaas Xasan Xisey waa Jibuuti awalna Faransiiska ahe oo ka shaqeynaya isagii Haile Selassie markuu ka baxayna Mangista Haile Mariam iyo Faransiis. Mangista Haile Mariam markuu ka baxayana xasan guuleed iyo maragtay Mele Zanawi, war wakhti walba ogaas Mustafow wakhti walba dhiigga ka socda halkaas. Ya dowladda timaada Ethiopia adduunka kale maaragtay nabadda ka doonoontaa, Cafar iyo Ciisena way daawataa haddayna maaragtay dabka ayna saliidda ku sii shubin. Marka waan ka daalnay qurunkaa iyo gudaafadaas. Mana ogoli waxaan leenahay tooba tagmar. Waxaan ognahay Ethiopia inay nabad noqonayso, Ciise iyo Cafar Ethiopia inay nabad noqonayaan markaan taliska meesha ka saarno. Ismaaciil Cumar Geele intuu joogo wallaahi wabillaahi watallaahi inayna Cafar seexanayn, inuuna Ciisena seexanayn, inay Ethiopiana sida uu Maxamed Siyaad Bare u gubay iyo Soomaaliya u gubay yuuna u gubay, wallaahi baan igu dhaaranayaa. Waryaadeen horaan nigu sheegay waxaan maaragtay dowlad yaryareysi male. Dowladdu markay dowlad tahay United Nationka adiga Ethiopia adiga Soomaali hal cod baad leedihin, isku mid baa tihiin. Waxaa doontidna waad maleegi kartaa, waanad gubi kartaa. Marka nasiib dara waxaan helay maafia baan heshay oo Faransiisku noo dhigay. Problemela magac baan leenahay dowladeed, laakiin dowlad weligeed ma jirin Jibuuti. Ya jamais un état ogaas Mustafow dowladdu waxa la yiraahdaa weligeed Jibuuti kamay dhicin. Maafia oo hal reera oo ilaahay madaxweynihii iyo caruurtiisi iyo reerkiisii iyo wuxuu ku shaqaysanayo dabadhilifa Ciise iyo Cafar noqdaane yaa Jibuuti helay saddex afarta kaas mood. Ummadda Jibuuti ma helin wax u gargaara, ummadda Jibuuti ma helin waxa soo gacan qabta. Mar iyo laba iyo saddex jeer bay Cafartu kacday. Cafartu markay kacday ay dulmigii adkaysan kari waydina waxaa loogu bedelay Allah. Cafarigu waa xabashi, Cafarigu adduu meesha qabto, xabashi baa soo galaysa oo Soomaali baa la tirtirayaa. Soomaaliyey soo kaca
عفرت مرت عدو جالس كعلنا وكا عفرنا وحوك عدو حك لما دول ميجا يا عدالة دي نرتو أنا جاي جنب عيسى الله هذي أنا جاي جنب الصومال الله هذي لما أنتوا البويد دي يبقى بلي وحلا ها مايا أنا كو عفر مرت يا عفر مرت مراعين وهويا ويا ويا دلك جوتي ده بقول كيف سديت إياه دقن مهم ما نسكتش احنا مصرون بقول كيف سديت إياه دقن واحد دقن عفر ما دقن بقول كيف سديت جوتي عفر ما دقن عفرنا إن لقيت ترتر على دونايا ما مسك حاجة مسك حاجة ما قالك أنت أوغاسو أوغاس مصطفى مسك حاجة ما قالك أنت وضد ولا الله قد يكره وضد لا يسكو كان يكره أنا فكر كأن وطي واحد إنان عيسي عفر إيا الصومالي واحد دون طبعا نغطيه إنان ولا كان يقول أون قاعد تسقبت سيو أون ميل والبا مغرتي أنا ساس سان يسكو قرقر سنينو سان أنا إلهي قد لي عفر إيا عيسى طبعا ربين مغرتي إنان مغرتي أنا هو شي دقل دولة جوت محيانا يقودش محيانا يقول لدك عطمانس وبنتا واحد كلامها مركز سيادة تردد وقاس مصطفى دعانك وقود رأيا أدنوان كاد دعي سنة يابو إلهي عمر قاقا هراجو إلهي عافناتك كود دايو أبو وقاسو وقاس مصطفى نكا أمرسي نكا أمرسي عيسى وين الله هذا أمر كاقا هدو ديلو عيسى وين إيا عفر أو قعانت سيستا إيا نكا قعانت كوخبان سيجي تلسكيز وحكالينا دوني عفر أنا كواهية عفر أنا كواهية أوغاس مصطفى أوغاس مصطفى أنا عفر كواهية أنا عفر كواهية والله وبالله وطالله بقولها مدحوينها جبتي سلطان عبدالله الدبركالي الدولة دي سهودسي يا عفر كواهية أنا مرت عندها هاقة أدو الجوغة درن دبي أن كوغو كاني كرا أن نبوت كو بسي كرنا عيسى عفر أنا كو هيا عفر أدنا عيسى دايسا يكو قعانتس قبصدي أو تلسكاس أن ساو قبرني أن سن بتقليا أنا غصرني وان كوغو دارنا يا مكا المغل أب أغاس مصطفى اسكرنا أفرقا كالي عفر هدون دوني وأنت فاهم يسابون مريا عن فرق دون دوريس مجد عن فرق دون دوريس عن فرق الشاي إن نزارت أداما لغو كاني وات قرنسا وات قرنسا وحي كدن بينا وات قرنسا بي قال كي بقصي سعلا وانا الشغل اسماعيل عمر قيل لي إيه ركا لغو الله شغل سنة أداما عن فرق سكوتو بعدين أو تسكو بكتين أو تسكو فرساتين أد سوا تسكو كتما دين أو تسكو بسكو بكتين أو هادنا مدر تسكو كتما دين أداما هاد إيا جارب بمكا تسكو كتما دين تسكو كتين أدو حسل مالدكتين دي قنال كي بكسي سعيدا مكا تاس أغو أغاس مصطفى تا أغو مكا سيد رادل عفر أنا كوهايا أنا كوهايا مكا أبو وحان كله هاي أوغاس مصطفى كومديرين هاي انتان كومديرين رأي الله فواد وان سوى سارينا وصوى بحايا سندولي سو فواد سندولي يوكو صوى بحايا فواد مركو صوى بحانا الدولي لايرا إساقي عروتي إسا دير دابي كوغي مناي أبدا جبوتي مناي ألا قارايا ألا قارايا أنكو شغل هذا وضعنا شغل هذا وضعنا أو إن نحروبنا إن نتلس كماشي كسرنا هدو كل شيء سنايو وجلبها كوكب سنايو وارنكا هدو كل شيء سنايو وجلبها كوكب سنايو وارنكا أنا كن نوتالا أنا كن نوتالا لكن مال شيكا إيو وانس وانسي جوجا يايو يو رغبن كوري جنا يايو رغبن اودي با يايو
sheekada ma jirto madaxweynaha rasmiga waa aniga aniga ma ahayn nin kale oo madaxda meesha soo fadhiisanaya ma jiro cafarna way isku raacday ciise jibuutina way isku raacay cafarna way isku raacday ciise jibuutina way isku raacay dalad baan ahay oqoon dheer baan u leeyahay dhibaatooyinkii ilaa iyo intii calankaa uu jiray wixii soo dhaco dhan iyuu ilaahay goobjoog iga dhigay oo aan la socdaa ninkaa unbaa xalin kara nin kale oo ka yimida diridhabe aba ka yimida somaliland oo jibuuti madaxweyne ka noqonaya arrintaas way dhammaatay arrintaas way dhammaatay dowladda cusubaan dhisayno madaxweynuhu wuxuu noqonayaa nin dhalada oo reer jibuuti oo asala aniga hadduu ciise leeyahay qaarkood waa cafari waa cafari waa anigagan ciisii cafar ka dhashay oo cafarna igu kalsoontay warda nin kaloo cafara oo aabihii hooyo cafara ood ku kalsoontihiin de u yeedha oo itusa dowladdeedu markaas iyadaa maaragtay demission samaynaysa oo resign samaynaysa oo ka tanaasulaysa anigu madaxweynaha soo socda tacabka iyo dhibta iyo dhibaatada hortaala yaan arkaya ciyaar maah ninka maanta madaxweynihiisu soo sharxay jibuuti dal la baabiyey ummad wala bugta ummad la dilay ummad maaragtay saas indhaha u kala furtay oo gumaad iyo dhiig iyo fusuq iyo qulul intaasoo dhan ku dhex nooleed madaxweynaha imanaya ciyaar maah ciyaar maah hurdalaan baa ku dhacaysa laakiin muxuu u baahan yahay inuu doorto rag lala shaqaynaya inuu doorto wasiir nadiifa inuu doorto rag madarta maskax leh oo isagu aqoon u leeyahay oo gacmoogu nadiifyihin saas gacmaha nadiifta oo aan meelna ka soo gelin waa dowladda anigu aan hogaaminayo ee maanta jibuuti gacanta ku qaban doonta ee anigu aan madarta aan ragayagu aan dhisnay waa dowlad meelna aan ka soo gelin xasan guuleed iyo ismaaciil cumar geelin taaunba sabato xogeen baashka waa inaan rognaa saddex iyo afartankaasi nadood ee ummadda jibuuti lagu ciyaaray ee la baabiyey waa inaan rognaa oon ummad kaloo cusub generation cusub oo caafimaad qaba waa inaan dhisnaa inteera noo hadhe anigu alxamdulillah da-daan leeyahay ilaahay caafimaadka hayday laakiin anigu yaan u socdaa yaan wax u dhisaya yaan wax u qabanaya de waa caruurteena waa generationkeena waa ummadda reer jibuuti la nouvelle génération yaan anugu markaan doonayaa khaladaadkii aabayaasheedu ay nageliyeen 1977 iyo been abuurkii oo isku xadeen ee anaka maaratay halkaa ay nageliyeen xaaraan bay ka tahay maanta inay soo noqoto safini taa madaxiina geliya jibuuti abwalwala joogi abwaa lagu kala bixi labadaa wax ka dhexeeya ma jiro ha jibuuti inuu cumar geele halkaa hadduu doono inuu gubo uu meel kale u waayo waan isla dhimanaynaa isna wuu dhimanayna kuna waan dhimanaynaa laakiin jibuuti haddaan badbaadinayno oon baash cusub aan furayno waa in ummad nadiifa rag iyo gabdho maskax qaba oo nadiifa oo fikir cusub wada waa inay meesha ka soo dhashaan khaladkii dhacay 77-kii xaaraan bay ka tahay waan malqaya shaletone ya saaxiibkay maaragtay kadhacami iyo ninka abtigaya daaf iyo cabdiraxmaan buuri saaxiibkay waan malqayay alliyans baan wadnaayo alliyans baan soo wadnaayo alliyans baan samaynaynaayo waan malqayay mid baana maaragtay aad aan uga xumaaday aad oonan ka filayn inay afka maaragtay daari axmed faarax uu ka soo baxo laakiin sideeda waa waxaan maaragtay aan filayay oon garanayay markuu interviewga maaragtay la hadlayay radio t v-ga maaragtay rtn ee la weydiiye laga yiri maaragtay bal seed ku xalinaysaa kacdoonkan ismaaciil cumar geelle iyo dowladdiisa iyo ya
سواش أد أد بنغيره لكن مركز أبتجي من الدار عم فعمل كو أنت كدري ويري ورث ما مد بهرتان كأن أد أغنح وملك تابست مركوليه ولالك إسماعيلو وردار أحمد فرح إسماعيل قرمي ولا نغذي دار أحمد فرح إسماعيل عمر قلي قرمي ولا نغذي ولالك إسماعيلو لبس الدح جرب كعلي إرجس وين قرنت مدح ويني مدح ويني حداد بالإرجس سفع ورجسة حداد عبسونيس مدحوينو اسماعيل عمر قالو هداد بغنيس او وحيرات قالتي اتكعب سوري سنان كاد بقى كاد كاسو دبع لينو ارنتاس وا لا حل كر بالله با نغ دري بلاك كومو ال بي او زي دار احمد فرح او كو هدل مغا عمر ديس سدو كو اورن كرا يا اسماعيل عمر قالو لعق تيرات قالتي هداد كعب سونيس يا وان كول حل كرنا وهو عجيب وهو حليابل كومو كومو اسك سي بوسيبل بلعق بو كاد لايا قاع ما هديك اي انتو قماضي كما هاد لايا مار دارح بفرح يا العق بو سوريسي هاي اسماعيل عمر قال له هداد لعقتي هاد قاتي هاد مارتي هاد كعب سوريسي نان مارتي ان هالكاس مارتي ان كوم ميرينو وارنتاس والله ولا هاد الكرا إلهي بني قد داري التاسبر إلهي بني قد داري بلاك أبتقي وحقوه اللي أبتقي وحقوه اللي داري حمد فرحانه بلقيسة ومد جوتي ورن بايلا ملقايس صومالي ورن بايلا ملقايس الدوين هايلا ملقاي داري حمد فرح باكولا إسماعيل عمر قيلا اللي يشينينا وان مارتان ودافينا يا وحقو العق وقاتي هذا كما هاد اللي يديكو قلي انت الدلو قم هذا كما هاد اللي لكن لبن مبين نغاني سامرك لما بين نغنسا ما إنو عمر قلو بانو شاقايا او واتي انيقا كدعمي مركان ونيو كدعميو محادو قهل لويدي رقن عقباضي عفرين ما اضو وحكا عضلا وحكا شاقايا كمان رقي انو بمانو والبمارتي قيلي اي وحيقو جوابي كدعمي يا مايا دبركالو سلطان دبركالو وحويان رقن عقباضا اما كوارو باهان ناي هاي إما كمارت أفيرة معاني هذه اللي معاني إن نجرنا حاني نجبودان ومجيتو هاي مركان حكم قبصنا هاي مركبنا عقب هذا مارت يعني قعدت مرينا هنا خاين ماذا بالعرب أنا جيبوا يصير هنا يا وعشان كذي مارت كده عايزي حسن قولي يس يا مارت أحمد ديني ها إن حسن قولي مركو البعيدة ويس حس أحمد ديني ولا السعودان واحد بضم بمارت إسلام مال دقاي وحان سمعنا كنا سمعنا كنا سمعنا هدو مركان حكم إيمك وحباء وان آموسنا إيمك هدو مركان حكم قبلنا يان مرتي أن عدالة يسنا سمعنا وحي كده مين ونقنا كده عمي ساب وفك سيجير عقبضا وحنو لهدلين وانا ما كما رتي أن علي قيلي لاون حرسيه رقا كلان لهدلين وحان سوغينا حكم كمركان قعانتك قبلنا أنا قمي أنا قمي وحيقو يعذي وانا قمي كانو الشيء غير عقبضة محكمة بالكاري ومدري الجوتي إسماعيل عمر قال لي يرقيسة محكمة بالكاري ومحكمة دابقوين ستو وحكلم ما وهدان دونا إنه إنا نكبقو دبنو صدح يافرتك السنوات بانتي لنقلسي هدان دونا إنا نتلسك لأولمضة إنا ندسنو ودار أحمد فرح ودونا ينوالك كله يسو إساق يكاد عمي يبوريو تفحن كله يدي هورت السلطان دبركالي ماشي كم جو واروح على نسايو يروح على سمانايو وانا امد اي شهيد ونقطع او ميس كلا كينا مال مدرتي هوست لو شقي سنايو او هوست مدرتي واحد لو قلقلايو ما جريسو ستيرمينيسا شكدا وين دماتي ستيرمين انا دولدان دسي دولدان ماركان مدخولا كاي هي ايه بتبدا قران وحيقو عادية سي كلير النت إن عمر قالو وان كله يشينينا كانان كله سمينينا رقا كليو عديقا كوا كليو ودباتة مجرتو وحاسو دون والا دمينا يا دي داري عمد فارح دو مارت بلنقاتك ومانتا قاضي وسو مارت سا اوضو دي امد جوتين ويدقي سنسا امد جوتين ويدقي سنسا
ومد جبوتي أنا أقول حلاه وأمدو إسماعيل مرجلي ضغن ما إسماعيل مرجلي ضغن ما لكن أنا أقول أوكي إسماعيل مرجلي إنه أنا ما رت منك رونتا وش هي جاية إساس ده عدم ده الله هذلاي إنه أنا احترامه وأنا احترام ولا ما رت داري أحمد فرح يو يجروب كاكري بس كوع وام حي بس كوع وين نك نك هو وينو مرتي وكوش هي جاية كلوني أو أنا أقول بريتو لو كدي لا يا قريعة سوق هذا ديار سو هبريتو لو كدي لا يا قريعة سوق هذا زياري أبني هو بريتو لو وين هشيني ناي ميس كي سوفرس لما واحد كان حي مجرو ها إن عمر قال يا تلس كيسة هدي وماشى كبحايو وانو سكوب دياريا إنو مدرتي محكمة عادلة أنجينا هذا المجو هوين كوميال إيه كوميال بان السوغاية كوميال إيه كوميال يعني السوغاية أول عدالة بارمنا عدالة بارمنا عدالة بارمنا هاو هاو ما أنت داير أحمد فارح سو أوران كرا وصغو مقع ومدر هرجو بتكو عدلاي أوران كرا إسماعيل مرقلو العك تاد ما ارتقات وان كيشين كرنا وان كولا هدل كرنا لاي بان كو داري أرنت أسمر كان دقيستي ارتيان مركو كادلاي أبتكي ميل باي قوضي ميل باي قوضي مركا أنو واكاس ومدن مركا دقنايا مدحوينين واكاس وعيس وعذية وعيس وكلام لما الجوجين ايو كعدونكو وصعون ايا ونرغاق ايا عفرنا كعدونكو ويكجرتا وين السوق غليسا هدي اير كقابسي دب ملك وليو حانو قجرة خاطرين تي قولون كي عفرين ايو شغير اي اسماعيل مرقيلة او روايان وضا او روايان داس اي تاي هاشالي محمد جبهة مارت لما سوا بحن الهو نحرسته مركات عيسى وو نديدي ها شالي تولي الحبا مركي وين نديدين واروح هاسو ان الميل بنو يالان اوامد لكن سوحويان ولا لدينا نقع ما يسقب سنو أنت ليس كاس ما أنت أن قعدت قبسنا ووحد لما هورانا وعن فري عن فري ما أنت عيسى نلا ديار بني لين أن قعدت قبسنا ستو يفو باشر شيء من ديك تورزر يبى بدر رجع كلي واحد دلمان كتوعي عبادة رجع تجوري وبخ جوجا يدخل جوجا يرجع مرتي عجبلا اتوينتا عن فر مرتي جمادي عبسيب كجيران وسيحان لاين هردلان بكجيران والأغنى ونصو صعنا ونصو صعنا مركا إنا نقير هذان هلا هدلين عيسى وعيسى فاد وعيسى كاريكال وعيسى والشي كذا وين دماتي شي كذا وين دماتي عفري عفري شي كذا وين دماتي ما انت ريرجو بتوان هاي ولا البان ولا هاي قاعدت نسقب سنين ستنو كوزيون اونيك نصيب إلهي نوكياني فواد وآيو وقرن لكن فواد وإتان سلكي وإلهي نوكياني إنا نقعان تسقب سنو ها وحكلمة ها صدع يا فرطن سنود كداي بقول سنود بلغشة غي إن عفر يعيسى مدرة الساس اللوك العبسيو أولو اسكو قدرو ما أنت كلاه تيان هاي سنة كان سكاير أو أن دونينا إنا نجويتكو ببادينو او ان دون ان جبتكم بب بركا تاس دراد كما بحيني كما نجوكسيني بركا وحن له عفري سولا عفري سولا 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 اوغتاي عفري اوغتاي عفري غاماس قصدني كي ولدي صوماليات دمانتو عيسى غدبرسي اساق دارو هوية انت جوت كنور يا عرب قعدت تغب صلاة تاليس كان وانو الصعدة دولة كل الشيء ودلك الجوغة يبنانك الجوغة وان لا هذا لني وانو الشيء ديرد السال نوعية ومدى الصوماليو لنو وانا اغيسا صومالنا ما انت وانو كعدي صومالنا وانو كعدي وي عرقتي وي ندقيستي صدن سنوات بان او شاقيني اونلاين ديق الصوماليات نكا عبي واسماعيل عمر قيلي يا تلس كيس سوما لمانت ويا عرقتي وينا قرتي
ummada jabuutiga soomaali way garab taagantay ummada etoobiya iyadana waxaan ku codsanaynaa doctor abiy wuu khaldamay ilaahay baana khaldamay wuu khaldamay khaladkiisii maalin dhaweyd anaga nii sheegay qoraal buu ka qoray maarata wasaaradda arrimaha dibadda uuu qoray ismaaciil umargelo yii ninka meesha ka soo saar ninka meesha ka soo saar waadi khaladay wanaag iyo waxbaad maarata iga tiriyaan ninkaas aan la hadlayaa si kaleed u bedeshay taa iskumaan ogeyn ka soo saar waanaga nii sheegay aabiya wuu khaldamay khaladkiisiina wuu qaatay waana la ceebeeyey isagoo nobel prize way dhacday alxamdulilah etoobiya aabiya joogiya nin kale yimaada ma dhacaysa mar dambe in taliskaas in mar dambe maaragtay dhinac laga raaco waana midoo aabiya hadduu doona inuu etoobiya uu nabad ka dhigo uu etoobiya cadaalad u sameeyo uu etoobiya ka dhigo maaragtay dal horumar gaadhaya dee ma been abuurka ismaaciil cumar geele uu la heshiiyey uu yidhi maaragtay baasiyaal baan kaa siinayaa tajuri yumuk oo bad baan ku siinayaa yuu aabiya naka nagu gumaadayaa uu nagu daawanaya ismaaciil cumar geele uu diyaar u yahay maarata inuu ciidan soo qaado maaratay ismaaciil cumar geele u daafaco taade maya taa kama aqbalayni kamana ogolaanayni aabiya iyo ismaaciil cumar geele inay mar dambe isdhukadaan inay mar dambe isgara fadhiistaan waa xaaraan waa muqadis waa xaaraan waa muqadis canfarna way ka daashay soomaaliya ciisena way ka daaleen dhiig dambe oo daadanaya etoobiya ma jiro oy jabuuti ka dambeyso intaasoo jeer yay jabuuti maaragta hubkeeda oo etoobiya qabatay hub la soo gelinayo oo etoobiya la geynayo ayna etoobiya ka helen ayna etoobiya maaragtay marna talaabo ka qaadin oo shalay tole maaragtay fuad markii ay soo dhiibeen oo laba bilood oo maaragtay fasaxa maaragtay oo bilaa cashuura maaragtay dikada loo furay no dhiigeegu uu ka weyahay intaas dhiigga ummadda jabuuti doctor abiy etoobiya walaaladeeda etoobiyaanka waan ka weynaa intaas laba bilood oo dhiiggeega lagu qaato oo inuu cumar gele sii joogo xaaraan bay ka tahay mar baad ogolaateen xasan guuleed baa ku shubtay oo mangista u sacabka u tumaayey melezina u sacabka u tumaayey wuu baxay ismaaciil cumar gele ay midday oo kule maaragtay inee hagar inee hagar inee hagar etoobiya waa dhulkaygi waa dhulkaygi ood maaragtay aad dabada ka riixayseen anna kale nala googoray nala gooracay tii laguma joogin jabuuti ee etoobiya la keeno oo lagu goorgooracaya dadka oo etoobiyana daawanaysaa sheekadaas way dhammaatay sheekadaa way dhammaatay etoobiya mar dambe kama aqbalayni kamana doonayni umana seexanayni waan u soo jeednaa etoobiya waa dhulkaygi waa walaaladay laakiin ninka aadiis jooga iyo diridhaba jooga gondar ninka jooga iyo kajuujuga cadaalad bay rabaan sinaan bay rabaan dimuqraasiyad bay rabaan etoobiyana waan u sameynayaa jabuutina maaragtay halkaa kusoo fadhiisto oo ismaaciil cumar geele hanu gumaado dee wax soconaya maaha waa khaynimo waa khaynimo ha ilaahay waxaan ka baryayaa ilaahay waxaan ka baryayaa doctor abiy mar baad khaldantay mar labaad ma khaldami kartid ilaahay waxaan ka baryaa sidaa maaragtay president isaias afwerki uu u diiday ismaaciil cumar geele inuu salaam baad sheegaysa inuu saa u eego taabaan kaa rabnaa adiga waardikada jabuuti sandullay ku tahay madartay inuu maaragtay etoobiya ay maarka kaa soo marsato isagaa u baahan annaka waaba deg degba saddex beri etoobiya hadday xidho oy waxba soo gelin ummaddu way soo kacaysaa 3 days baan ku leehay toddobaad laysima gaadhay marka aabiy waxaan ka codsanaynaa warniyo maaragtay qaadka naga jooji haddaad ilaahay taqantid haddaad ilaahay taqantid qaadka naga jooji sunta aadna siinaysa naga jooji haddaad ilaahay taqantidna walaa koranto walaa biyo walaa madaragtay qudrad naga jooji ummaddeedu markaleeta hanoo kacdo mar kaleeta gacanta marise saddex beri oo kaleeta doctor abiy 3 days haddaad aad xidhid wallahi inuu cumar joogay wallahi inuu cumar joogay inuu cumar ma joogaayo doctor abiy waxaan kugula talinayaa saddex beri naga xid
xuduuddaadu inay waxba soo gelin, korontada biyaaga hayso oo gooso, taliska horuu ka bixi. Ummaddu waa diyaar, ummaddu way bislaatay, ummaddu way aragtay. Waanaka maanta TV-gii Jibuuti, radiogiisi, waanaka gabad ugu geynay Fuad. Marka sheekadaas way dhammaatay. Waxaan ku gabagabeynayaa ragga alliance-ka wadow, ragga alliance-ka wadow, war alliance-ka doondoonaysiin ma arkay, dowladda aad dhisaysiinad sheegaysiin ma arkay, dowlad baa dhisan uu walaalkiin iyo raggiisu ay dhiseen. Suldaan cabdalla dabarkaale uu brisaanka yahay waar soo garab joogsada waay. Waxa meesha taagan waa dabarkaale iyo ismaaciil cumar geele, dabarkaale dabar fure iyo ismaaciil cumar geele xaram haws, wax kale ma jiraan. Marka daafow ka dhacamiyow cabdiraxmaan boorow ma dabarkaale waxaad ka jeceyshin ismaaciil cumar geele ood iminku aad doonaysa marka inaad dhib kale iyo dowlad kale aad dhistiin si madalkalkaas uu burbur kale u yimaado. No, burbur inuunu iman inaan anaku isku soo jeesan. Aniga kumayaal baa iga dambeeya, boqolaal baa iga dambeeya. Haddaad inuku aad wax maleegaysiin, haddaad inuku aad wax maleegaysiin uu inuu cumar geelena uu wax maleegaayo oo rag kale iyo maafiya kalena wax maleegayaan, wallaahi boqolaal baa u dhiman, kumayaal baa u dhiman baan ileh, wallahi baan igu dhaarnaya. Shalay Fuad Baheed etanseelkii bal dabarkaale maaragtay bisad yar ha soo gara marto. Halkaa waxaan ku hayaa nin la ii soo diray, ma sheegay magaciisa, xaggu ka socdana ma sheegay, laakiin waan hayaa cajaladii oo dhan. Waa nin aniga i raadinayay xaggaan galo London, ciddaan la galo iyo meeshaan joogo, oo iga ururka iyo raggaaban maaragtaan ka socdaa inaan kula sheekaystaan doonaya. Wax kalena mahayn. Waa nin ka yimid maaragtay Belgium, ka yimid maaragtay Yurubtaa kale oo lasoo diray. Qorshahaasoo dhan waan iska ognahay. Dowladda Ingiriisigu way la socotaa inuu cumar geele raggiisu noqotaya, raggan kale maaragtay Yurub joogana noqotaya, iyo kuwa Maraykan joogaba dowladda Ingiriisku way la socotaa. DGSU-ga maaragtay iyo DGSU maaragtay Faransiisku way la socdaan. Dowladda maaragtay Belgium-na waan u sheegnay. دولت الإنجليز يقولوا ولا صحتها ام اي 6 اي ام اي 5 دولت الإنجليز ام اي 5 ام اي 6 يقولوا ولا صحتها حقان قالنا غار بالغايا حقان قالنا غار بالغايا مركان بحايو اي مركان سو نوقناي ولا لا صحتها marka waxba isdalina tiilaha hadday timaado boqolaal baa u dhiman oo dowladda ka tirsan reer cumar geeliya waxay doonaan maa noqdeen boqolaal ya qabriga ugu mareysa kuwa jooga Belgium iyo kuwa jooga Faransiiska iyo kuwa jooga maaragtay banaanka laba war maanta waxa weyaan balbilaaba un maaragtay qofka niga soo horjeedaba qofka daacadda bar isku daya maaragtay inaad maaragtay aad aad maaragtay aad tallaabo qaadin taa maxay keenaysaa ibaabka waxay furaysaa elimination physique oo caddaan laysku eliminaayo taasuma waa la yaqaanaa wuxuuin haddaad ciyaarta haddaad bilowdiin ood leedihiin suldaan dabarkaale president dabarkaale wuu na dhibaayaa obstacle buu nagu noqday ee bal yaa aan riixno dhinac aanu tuurno waxaad ogaatiin taas waxay ka dhigan tahay elimination physique ood ku talagashay inaad dabarkaale maaragtay aad khaarijisiin ilaahay baana gacanta u dambaysa iskale. Laakiin haddii aad ciyaartaa bilowdiin ciyaartaa haddaad bilowdiin ismaaciil cumar geele waan ku naqaanaa. Ismaaciil cumar geele waan ku naqaanaa laakiin imanka ragga mucaaradka isku sheegaya haddayba iyakuna bilaabeen inayaa lacagtooda aba madaragtay ay rabaan maaragtay ninkaabaa khalkhalna gelinaya oo rag kaloo cafarana
way cabsida ka qabaan dabarkaale leeyihiin dad annaku waan ka baqanaynaa ninkaasi ninkaas maaragtay naga riixa war waa la iskhaarijin caddaan baa la isku kharijin caddaan war pari maaragtaya hubka pari waa lagu iibiyaa brusel waa lagu iibiyaa londontan waa lagu iibiyaa laba cali isma weydiinayso nin walbana gurigiisiiyo meeshiisa waa la garanaya waana la sahli waxa weyaan meel baan ula soconnaa waa taliskaas oon meesha ka qaadno waa mid annakuna inaan ummadda miiska u dhigno oon cadaalad kuwala hadalno wax kale maxaa jira wax kale maxaa jira been abuur been abuur ma jirto madaxweynaha dambe ee jibuutina nin kale ma noqonayo taa madaxweyne geliya nin kale ma noqonayo nin reer jibuuti buu noqonaya oo asala oo reer jibuutiya oo aabba ilaahay hooyo ilaahay asal asal five ba sheekada dix generation jibuutiyaan yaa noqonaya way dhammaatay sheekadii xasan guuleeda ismaaciil margeela ugu dambeeya safini weynaheen weynaheen waxa weyn adeer ma aragtay weynaheen baddu buurtu ha jirda markaas madaxweynuhu wuu isku dayay ilaahay saacadda u dambeysa inuu dad iyo ummad badbaadiyo laakiin hadduu madaxweynuhu uu garan waayo wanaag iyo walaalnimo la fahmi waayo dee madaxweynuhu miisku garaaci marka awooduusi la soo ilaahay ba awood leh awooduusu la soo bixi anigu weli kamaan hadal awooddeeda weli kamaan hadal ciidankayga weli kamaan hadal maaragtay qori weli kamaan hadal maaragtay xoog baan wax ku doonayaa war walaal baan leh hore baa loo yiri ninka walaalka ninka walaal wax kaga fiican ma jiro war walaal baan ileh walaal yaan ileh war walaal ilaa isoo garab joogsada war walaal runtaan ku wala hadalno ummadda runtaan u sheegno ummadda maaragtay aan wax la dhisno laakiin hadday noqoto xoog hadday noqoto ciidan hadday noqoto hub warde ma nin baa ninka xoog badan ma nin baa ninka xoog badan waa intaasoo dhan soddon sanood baan maaragtan kusoo dhex jiray jabed waa ninka arkaya halkaa waxaa jooga waayo halkaa waayo ninkaas waa aniga ninkaas ninkaas waa aniga raggan ila joogana maaragtay waa ciidankaygii halkaa kale waa ninka arkaya hadhow baan kula soo hadli walaalkayow hadhow baan kula soo hadli insha allah iminka waan joojinayaa in badan baan hadlay marka waxa weyaan madaxweynaha jibuuti sultan cabdalla dabarkaale gacantana wuu yaqaanaa iyo walaalnimo xoog hadday doonaysana maalinteeda diyaar baan uhay jubulidi xoog hadday doonayso diyaar baan uhay kumayaal nin oo ciidana waa ii diyaar kumayaal nin wallahi baa nigu dhaaranaya jibuuti joogaya iyo madaka afar deges jooga waa diyaar laakiin waxa weeyaan war waa in xoog hadday noqoto taliskaaba maaragtay yaan iskaga celinaynaa madaxweynuhu hadduu xoog u baahan yahay taliskaas uu xoog bilaabo uu taliskaas uu qof kaleeta uu taabsado qof kaleetay maalinta uu taliskaas rasaasta uu rido waxa weeyaan rasaasta caadi baan markaas marka u dhaqaajinaynaa annagu kuma horeynayni taliskaas waxaan leenahay ummaddeeda ma taabsanaysid ummaddeeda ma gumaadaysid laakiin mid baan nii sheegayaa madaxweynaha sultan cabdalla dabarkaale ciidan iyo xoog iyo hub wuu haystaa waa diyaar waa diyaar laakiin muxuu haystaa ummaddiisii iyo dalkiisi inuu ku badbaadiyo taliskaas maalinta uu bilaabo inuu ciidankiisa iyo ragga u shaqeynaya mersenerada cote divoir kasoo qaadiya cameroon ka kenya ethiopia soomaaliya ka kenya mersenerada maalinta ay bilaabaan rasaasta oy caruurteeda iyo dumarkayga ay ku bilaabaan wallahi baa nigu dhaartay fartaan taagaya siirigaan ku dhufanaya siirigaan ku dhufanaya marka waxa weeyaan waa ninkii xoogle unbaa meesha u haraya ninkii xoogle ilaahay baa xoogle laakiin waxaas aan ka hadlaayo iyo waxa aan sheegaayo ha yaraysinina si clarinet calankaas
maanta lagama soo noqonayo abwaan ku liibaanaynaa abwaan ku dhibanaynaa imisaa dhibatay imisaa diyaar u ah shalay bay maarta cali sibiix ku dhintay kuwaaba ka fiicanna intii tagtaan ka fiicanna waa maya taliskan aba gacmahu dhulka dhiibi halkaabu ku joojin hadal dawale oo walaalnimaa yuu gacmaha taagi annaku waxaan aargoosasho aan wadno iyo waxaan xumaato u wadno mayo waxa weeyaan wixii cadaalada uman ka hadlaynaa cadaalad dowla xumi cadaalad xun laguma bedelayo annaku on va pas être la copie conforme de ce régime ismaaciil cumar geele ismaaciil cumar geele ka qaad oo ismaaciil cumar geele oo maarat koobiya ku bedel taas way dhammaatay ummadda jabuutina ma rabto aniguna ma rabi qof dambe oo taas keenayana waxa weyaan daaqaddu ka baxaya hadalku wuu cadyah si clair e net marka walaalayaal waad mahadsantihiin waxaan u maleeyaa intaan hadli kare waan sheegay waxaan haddana aan ku gabagabaynayaa oon gacmaha u fidinayaa walaaladay saaxiibaday daahir axmed faarax abtigay abtigay kale maaragtay cabdiraxmaan boore magaciisi maaragtay inaad erkay maxamed kadcami war waxa weeyaan hadalladan isku tuurtuurayno waa hadallo madragtay siyaasadda ka mid a lakiin qof aan maarat xumaanto u qabo iyo qof aan cadowtinimo gaar u qabo ma jiro negatif war ilaahiyo ismaaciil cumar geele anii sheegaya ilaahiyo ismaaciil cumar geele ilaahiyo maxamed jaamac ilaahiyo ragga anigay dilay waxaa galay oo dhiiggaas galay xaaraan bay iga tahay inaan anigu aan afka ka soo saariyo ha laga aargoostiyo ha la diliyo waxaas waxa waan ka weynaa ummad baan u soconnaa qaran baan u soconnaa dad baan doonana inaan isku keenno dilmo iyo dil waxa weeyaan qadaafi bay ku dhammaatay cali cabdilla saalax bay ku dhammaatay cumar albashiir bay ku dhammaatay marka waxaan u maleeyaa ismaaciil cumar geele iyo tariskiisuna kii ugu dambeeyuu ilaahay ka badbaadiyey waa fuad latinon fuad iyo kuwii shalay tole maaragtay raggii maaragtay debiilka ahe maaragtay qurunka ahe ee aan garanayna rasaasa iska furay ee caruurta ku furay mar dambe inay dhicin mar dambe inay dhicin mar dambe inayna dhicin marka sidaa daraaddeed waxaan ilaahay walaalayaal habeen wanaagsan mille fois merci kun jeer baan igu mahad celinayaa ilaahay baan nii baryaa inuu ilaahay nabad iyo kheer warkaas noogu dabaalo caawa kumaan tila gelin inaan maaragtay aan soo fadhiisto inaan iska aamusay ahayd oon sugo maaragtay xaaladu halkay marayaan laakiin waxaa ikiciyey markaan arkay maaragtay ertadeega jabuuti oo gabood gashay ertadeega jabuuti oo gabood gashay oo latinan fuad siday doonayeen ka hadlisiyeen iyo ballanqaad ay hoosta ka wadaan iyo sheeko kaleo layidhi ogaas mustafa yaa soo socdo jabuuti imanaayo ismaaciil cumar geeli iyo maaragtay fuad iyo furlabi iyo kara dhex galayaayo halkaabuu wax nabad ka wadaayo taas waan ka qarxay waan ka booday ogaasku waa been lakiin ogaasku limid buu leeyahay limidku leeyahy waa maxay waa marka isaga la jecel yahay ee daacad loogu yimaado laakiin marka dhul la kharibo ee dhul la gubo ee la baabi'iyo ya ogaaska u yeedha sankiamonda baan ku garanaa ogaaska haduu katremonda iyo trasiamonda iyo desiamonda iyo wixii o dhan hadduu soo gelgalay abala soo gelgeliyey ma haddana dee ummadda jabuuti haddana mondayaal baa lagu korayaa oo ogaaska madrasa lagu dhammaysanaya no taas wax dhici kara maaha wax dhici kara maaha wax aan qaadan karana maaha ballan baa niigu qaaday suldaan cabdalla dabarkaale ilaahay ka sokow inaan cadaalad iyo sinaan anagu maamulayo maalintu ilaahay jabuuti iga soo dejiyena waana midoo jabuuti ma imanayay anoona ka ducaysan ogaas mustafe ha anoo ogaas mustafe ka ducaysan jabuuti kama soo degaayay lakiin mid baan ugu ballan qaaday ogaas mustafe sharaftiisa iyo magaciisa iyo maamuuskiisa madaxaan saaraya wallahi baa nigu dhaartay wallahi baa nigu dhaartay hadday noqoto suldaanka cafarta iyo suldaanada cafarta iyo hadday noqoto ogaaskeega ya madaxaan saaraya qorsho dhan baan u hayaa qorsho dhan baan u hayaa ogaasiyaasha cafareed
ugaaska ciise iyo suldaanada afreed qorshayaalna oo aad malayn kareen oo maaragtay kalgacaylkaad arki doontiin ilaahay baa nagu dhaariyay aad arki doontiin ogaaskii ciise iyo suldaanadii cafreed ya oo bil walba isdhukanayo wala cunayo wala sheekaysanaya oo kolba meel u duuraya ogaas musafo maaragtay samare lagu soo dhaweeyey ogaas musafo maaragtay casab lagu soo dhaweeyey ogaas musafo raxayte lagu soo dhaweeyey cabdulqaadir raxayte suldaanka ina raxayte oo la keenay maaragtay ina dardabiya jabuuti ina suldaan maaragtay cafreed maaragtay cawsa iyo suldaanka maaragtay ina bilo ina iyo suldaanka kale maaragtay ina jabuuti tajoriyo maaragtay iyo suldaanka kale maaragtay gobacad intaasoo maaragtay meel kastaba tamashleynaysa qorshooyin badan baan wadnaa waxaan rabnaa in dhaqankayaga iyo diinteeda kama baxayni laakiin halkii ku habooneyd iyo asluubtii iyo sharaftii iyo magaca ilaahayeen ayaanu soo celinaynaa ma noqonayso wax la ceebeeyo oo lagu dilqaafo xaaraan sababto ninka aanan garanayn xagguu ka yimiday ma garan karo xagguu socdo mana garan kartuu maanta joogana taas madaxa gashada ninka aanan garanayn xagguu ka yimiday oo aan maaragtay taariikhdiisa aan xaq dhowrin aan edab iyo maamuus u yeelin maanta wax ma samaysan karo brigtolob iskaba daa marka taabaan iga go-an marka iisoo duceeya waan iisoo duceeyey arrintu way caddahay kacdoonku wuu soconayaa halganku wuu soconayaa inuu cumar geli waxaan leenahay intay goori goortahay miiska gacmaha saar miiska gacmaha saar letnan fuadna kor iyo hoos uu soo baxay avant le 27 juin wliba avant le 27 juin weynaheen inuu cumar waxaad macaashtid baan leegana iyo tariska hadheelsan ma kule anigu waad garanaysaa waxaad ugula dagaaltamaysay soddonkaas sinood waad garanaysaa waad garanaysaa suldaan cabdalla deberkaale magacaad u bixiseen ragga nabadsugidda eed ugu yeedheen suldaan deberkaale waa general sontroup maanta generaalkii troub buu haystaa ilne plus sontroup wuxuuna noqday madaxweynaha xaqudirirka ee rasmiga ee dalka jabuuti ee adiga maaragtay gacanta kugu qabanaya marka taabaan kaga tagayaa iyo ballanqaadkaas waa billaahi towfiiq jabuuti ha jirto jabuuti ha noolaato jiroo jooga jiroo jooga waad mahadsantihiin sheer garee walaal asalaamu calaykum